gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Dr. Ali Yuusuf Ahmed oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka Star ayaa soo dhaweeyay go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ka soo saartay sixir bararka dalka sameeyay. Dhinaca sixir bararka, xukuumaddu waxaan qabaa markan inay aad iyo aad u asiibtay kolkay tiri jaadka canshuurta ayaa lagu kordhinaya. Sicir bararka waxa ugu weyn ee aafada ugu weyna aafo qaran ah waxa weyn waa jaadka weeyaan. Maalintiiba dhowr boqol oo kun oo dollar oo aynu sun ku iibsanay iyo cudur ayaa dibadda inooga baxda. Haddii la joojiyana, anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol inuu sicir bararku uu yaraanayo. Lama joojin karo waa waynu ognahay, waqtigan waa dhibaato weeyaan. Laakiinse canshuurta lagu kordhiyey waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday, waayo dadka cunaa way yaraysanayaan. Waxaan maqlay shirkadaha soo dejiya jaadka ayaa qaarkood ay diideen. Horta canshuurtan la kordhiyey shirkadaha kuma dhacayso. Canshuurta waxay ku dhacaysaa qofka isticmaala ee cunaya ayay ku dhacaysaa, iyagu way sii bixinayaano. Marka waxay la tahay shirkadaha ku dhadkooda dan uguma jirto waddanku inuu dhaqaalihiisa uu burburo. Marka waa inay ogolaadaan. Geesta kalena gudoomiye ku-xigeenku waxa uu baaq nabadeed u duray beelaha ku dagaalamay deegaanka Darar Weyne ee degmada Ceelaf Weyn oo uu u soo jeediyey in ay nabad ku wada noolaadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waa nasiib darro weyn weeyaan. Waqti abaar lagu jiro, abaar saddex sano jirsatay ayaa lagu jiraa. Dadkan dagaalamaya waa inay u naxaan maatada iyo caruurta ay dushooda ku dagaalamayaane, iyagoo maaragtay abaar ku jira culna ugu daraya ee la qaxayo waa inay ka danqadaan weeyaan. Diinta Islaamku waxay leedahay qofka muslimka ee dagaalama ka wax dila iyo ka la dilaba waa ehlunaar. Waa inay dee Islaam, wadad Islaama weeyaan, waa inay aakhiradoodana ay u baqaan. Dadkii dhintay dee waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacanteena Ilaahay maaragta caafimaad ha siiyo. Ceelaf Weyn iyo ereeda iyo Darar Weyne, marka waa in colaadaasi la joojiyo. Dowladdu, xukuumaddu tallaabo wanaagsan bay ka qaatay inay la kala dhex galo, laakiinse dee waa dad wada degan oo isu abti iyo adeer ah, isu seediya oo xidida. Dad mar walba meel walba wada degan, meel walba askar lama dhigi karo. Waxaan soo jeedinayaa inuu caqligu shaqeeyo.